xildhibaan Siciid Gaano oo ka tirsan aqalka odayaasha ee golaha guurtida Soomaaliland oo warbaahinta la hadlayay ayaa eedeyn kulul u jeediyay madaarka Igaal International Airport oo sheegay in ay jiraan warar sheegaya in laga celiyay diyaarad siday dhalinyaro tahriibayaal ah. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: arrintaasoo hadday jirto oo ay dhacday inamadii hooyooyinkood iyo waalidkood ay taariikh magafayaashii ka sii dayn kari waayeen oo Ilaahayba ka soo daayay oo la keeray oo laga soo bixi kharashkii oo la yidhi ha soo deg, waa mas-uuliyad darro xagga xukuumadda. Wax la qaadan karana maaha. Hadday taasu dhacdo oo ay jirtay, waxaan ugu leeyahay ciddii waxaa ka dambeysay xukuumadda laba sharci ka qaado. Hadduu yahay ninkan madaarka haystay la sheegayo, maxay ahayday? Hadduu yahay ciddii hawsha ka dambeysay waa in xukuumaddu ay dabagal ku samaysaa waajibkiisa la mariyo. Inamo yaryaro magafa intaasoo sare haystay oo hooyooyinkood iyo waalidkood ay awood waayeen inay ka bixiyaan wixii magafuhu doonayay oo Ilaahayba ka soo furfuray oo iyagoo waalidka ku sugayo madaarka la yidhi ha soo degin diyaaraddii ilaa ay gaadhay baa la yidhi shidaal ugu filan ma haysto hawada ku gubo. Waxaas waa mas-uuliyad darro, mana aha wixii xukuumadda laga sugayay. Haddii arrintaas jirto, ciddii waxaa samaysay haga qabto shaqo, waxaana ku waajaba golaha wakiilada iyo guddiyada ku shaqada lahayn inay hawsha xaqiijinta golaha keena arrinteeda ka shaqaysay noqoso. Hadday taasi dhacday, macnaha waxa noqonaya beyska tahriibta oo dhan inay xukuumaddu ka shaqayso magafayaashana ka mid noqotay ayay noqonaysaa arrintaasu. Dee waxaan u malaynayaa arrintaasu isma qabato wax isqabtana ma aha anaga soo diinay iyo ha soo degin iyo hawada ku gudbiyo garow iyadoo ka degtay in haddana shan marka garo ayagu libata sheegataa. Waxa weeye waa waxaan meel la ka tiri isma la qabato, waana maqajilinimo. Dowladduna waa lagu yaqaanaa hadda maxay ahayday hoggaanka imika jira ya koreelada imika jira, waa wixii ay weligoodba samayn jireen beenfariinka iyo iyagu waxa ay la sheegtaa. Cabdiqaadir Habane, Star TV, Hargeysa.